غار كميدا دوبابكا مقالة اللاس عانو دو كسوق نام دو ينكي وقودن بيسي مقالة مقدشو ايا ويتي قبح كلاك المي مدحوينها اي رئيس الوسارة سوماليا وحانا سي عدل وقو شيغي مقالة اللاس عانو دو كلي انان اي نغون كارين مامل قبوليد غوص تاقا دولة فدرالك ايا اي لحالان سومالي لانو اي كتير سيه نبت قليدا اينا قاطان وميسك وضا حدل كلاي سوقو يما دول ليسكونا لاب حادوها اي اوسو تيديين مدحدا سوماليا قرادده أرنتا سي او فيلم واي فجعي سو كن نغطي ايانا وقت كان حادر كاها اي كلاسو غيهين مقالة مقدشو اي حارون تودن كسوماليا وربحين تيهنن ايان كفر قينا اينا قوض بداسي رحان كم ندا دوباب كردقان كاها اي مقالة اللاس عانود او مالميه وقدن بيسي كسوغنا مقالة مقدشو اي حارون تودن كسوماليا ايا وحا اي لكل مين مدحوينها اي رئيس الوسارة ها او اه مدحضا اوغوص الرئيسة دولة فدرالك اه سوماليا تاسي واي مدوين كي وقدن بيسي كي اديدين ايين اينا امام القبولي دو اقوان ستو مقالة اللاس عانو دي حرون تا قبل كسول ان كستو واي ارين تاسي اسكفو غيين سيد وكالنا شيغين حيصد ده هلكن اي كتاقن اينا سومالي لان او تالو او اياد اللو دابا فريسان ايو سؤال هاي سوي دين تا مدان ايا اه مدحوين ها اي رئيس الوسارو هو بوي قابلين حسي ياشام حايكا وضحطلي sida oo kale ma ka heleen hadafkii ay halkaasii u tageen oo ahaa inay helaan gabood siyaasadeed iyo sida oo kale taageero dawladda federaalka ma ku raaciyeen madaxdi Soomaaliya fikradaha ka soo horjeeda jiritaanka iyo midnimada dhulahaaneed ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo muddooyinkii ugu dambeeyay inay eedeenayay inay wada hadal daahfuran la galaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilay ayaa ugu horeynba waxa uu u soo jeediyay inay magaalada Laas Caanood ee xarunta gobolka Sool xabad joojin ka sameeyaan taasi oo ay miiska wada hadalka isugu imanayaan Soomaaliland halkaasina ay ku sheegtaan wixii ay doonayaan iyo wixii ay diidayaan ba oo isfahan lagu gaari doono Raysal Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna sidaasi si lamida waxa uu u sheegay in ay miiska wada hadalka yimaadaan joojiyaana qalalaasaha ay ka wadaan magaalada Laas Caanood iyadoo Soomaaliland ay horeba u sheegtay inay diyaar u tahay in magaalada Laas Caanood xiisadeeda si nabadgelyo ah loo soo gabagabeeyo garaad jaamac garaad Cali oo ku sugan magaalada Garoowe ayaana ay taladu ka go'daa oo ragan hadda halka maraya wax buurani gacanta uguma jiraan sida ay la wareediyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqal heshay ay sheegayaan hase yeeshee garaad jaamac garaad Ismaaciil ayaa waxa uu dhammaan baqaatay talooyinka ay u soo jeediyeen madaxda waddanka Soomaaliya oo ahayd halkii ugu dambeysay ee ay hadafkooda iyo himiladooda ula socdeen muddooyinkii ugu dambeysayna waxa ay siteen calanka waddanka Soomaaliya kaasi oo waqtigan xaadirka ah Soomaaliland ay ka hoos joogaan maadaama uu albaabadii siyaasadda ee arrimaha dibadda iyo kuwii dawladda federaalkaba ay ka soo xirmeen oo wada hadalka Soomaaliland ay ku xiran tahay magaalada Laas Caanood inay nabadgelyo noqoto madaxda Soomaaliya ayaan ku raacin fikirkoodii ay Soomaaliland iyo midnimadeeda kaga soo horjeedeen sida oo kalena waxa ay culays iyo cadaadis ku saareen inay wada hadalka qaataan iyo inay joojiyaan qalalaasaha ay ka wadaan magaalada Laas Caanood ee joogtada waxana ay duubabka si cad ugu sheegeen madaxda waddanka Soomaaliya inaan guul lagu gaarin iska soo horjeedka iyaga iyo Soomaaliland hadafkooduna uu ku xiran yahay inay Soomaaliland wada fariistaan miiska wada hadalkana isku laab xaadhaan oo isugu sheegtaan tabashooyinka ay waqtigan xaadirka ah Soomaaliya la tageen ugu dambeyntiina kulamadaasi ayaa waxa ay ku soo dhammaadeen waji gabax iyo lama filaan maadaama uu garaadada bariga Sool ay taageero ka eegayeen xukuumadda Soomaaliya wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed